وعنا وناكسن ملكستو أدون كاد كتشوكتان هالكاني وكافتنكي سياسة يو علي حراري هذا هو برنامج كان كافتنك السياسة وحيسكسو دبرده إنونا دياريه علي حراري بل هذا علي حراري أيانو ويدين دونا بل كافتنك السياسة إساقه أيانو ودون علي سودة واد محسنتين يعني ياسينو أن waxaan markuu ugu warsalkan ka salaamayaa dadweynaha inagu xidhan ee daawada barnaamijkan kaftanka siyaasadda qodobo badan baan ku soo qaadan doonaa sax waxaan se ka bilaabi doonaa maanta oo ay xiisadu ka taagan tahay magaalada Buuhoodle haye sidaan la socono abaar baahsan iyo cudurro iyo colaad ayaa intuba imika Soomaaliya badankeeda ka jira gobolada haye ilaa 500 qof ayaa ku nafwaayay oo ku dhintay dhibaatooyinka ay reebeen abaaruhu iyo cudurkan marka la yiraahdo kalooraha ama shuban biyoodka haye magaalada Buuhoodle ilaa 700 qof ayaa jiifa cusbitaalada ama cusbitaalka Buuhoodle iyo waliba meelo kale oo loo qoondeeyay in la jiifiyo dadka cudurkaasi uu asiibay shuban biyoodka 700 waa number aad u badan Buuhoodle maalintii waxa dhintay 8 qof dadkaas runtii waxa ka soo qayb galay oo in ay dadka wax la qabtaan markaas u soo tafaxaytay dad fara badan oo ajaanib iyo ummadda Soomaaliyeed isugu jirta waayahay waxaan eegi doonaa ilaa 3 diyaaradood oo gargaar ah tagay Buuhoodle mid waxa ka timid dawladda federaalka oo iyadu u siday dawooyin dadkaasi xanuunsan ama cusbitaalada ku jira waxa kaloo jiray diyaarad labaad oo iyaduna Kuwait jimciyada khayriya ay soo dirtay oo iyana dawooyin siday waxa iyaduna jirtay diyaarad kale oo saddexaad Yaasiino oo aan ku hadli doono oo 8 nin oo Mareykan ay saarnaayeen oo iyadu u timid sahan isla markaana u siday talaagada lagu qaboojiyo ama qaboojiyaha dawooyinka gargaarka lagu keeno haye waaya inta kadib maxaa dhacay diyaaradii saddexaad ee ka timid magaalada Muqdisho oo saarnaayeen 8 nin ee Mareykanka ah ee siday qaboojiyaha ayaa marka ay soo gashay hawada Puntland khasab lagu fariisiyay waa sax waxa khasab ku fariisiyay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Camey sida isaguba uu hadaladiisa ku sheegay ama aynu ku soo bandhigi doono hadalkiisa qayb kamid ah haye wuxuu ku leeyahay ma tiirtaan Buuhoodle haye dhibaato kasta oo ka jirta Buuhoodle waxa ka tirsan tahay Puntland cidii gargaar u geynaysa cidii kaleba waa inay soo maraan Garowe dhawaato marka qolada diyaaradda wadatay markii amarka loo sheegay telefoonka way baqeen in madfac lagu rido badee haye marka si ay u raali galiyeen Puntland ayay soo degeen haye airportka ayaa 8 nin lagu qaabilay Cabdixakiim Camey oo madaxweyne ku-xigeenka qura ayaa qaabilay dabeetana wuxuu weydiiyay Simbal waxa u socdeen waxaan u socnaa Buuhoodle diyaaradii dhammayd la soo dejiyay okay buu yiraahdaa iska duula intaas buu weydiiyay marka intaasi wuxuu doonayay inuu tuso awoodiisa Buuhoodle wixii la geynayo in loo soo maro Puntland Garowe haye ama Puntland okay marka ugu horeysa Cabdixakiim Camey waxa ku tirsan Buuhoodle waa ninka soo jeeda Buuhoodle waa meesha ku dhashay dadka dhimanaya ee nidaamka 700 qof baa jiifa half of them waa dadkiisa waa ehelkiisa waliba de reerka uu yahay jifada uu yahay ee Buuhoodle dadka dhimanaya oo dhan waa raggiisa marka ninka raggiisa leh ama dadkiisa leh yaan dawooyin loo geyn diyaaradii soo noqo hadii doonaan hadhin dhintaan horta ma garanayo macna uu joogo oo wakiil uga noqdo gobolkaas number 2 waxaan eegaynaa ahaanshaha uu ku doodayo madaxweyne ku-xigeenku in Buuhoodle ay Puntland ka tirsan tahay inagu barnaamijkeena kaftanka siyaasadda magaalo Hebla ayaa Soomaaliland ka tirsan iyo magaalo Hebla ayaa Buuhoodle ka tirsan Puntland midna uma jeedno laakiin waxaan eegaynaa xagga bini'aadamnimada xagga siyaasadda ma Buuhoodle xagga bini'aadamnimada Soomaaliland baa ka tirsan tahay Puntland baa ka tirsan tahay federaalka ka tirsan tahay marka uu warso waxa gargaar u keenay federaalka number 2 waxa gargaar bini'aadamnimada la soo gaaray oo ambulance u keenay dawooyin u keenay Soomaaliland haye koosara timira Puntland ma geyn xoo ma geyn dadka dhimanaya marka dadka dhimanaya hadii aadan xabad asbro u geyn annaga inaga tirsan yihiin hadaan Puntland nahay waxba ku qaban maysid waxa fiicnaan lahayd marka inay dhimanayaan inaad markaa de ku murmursato tiraahid alla imka de dhalashadii iyo hawsha aad isticmaali kartaan dabeetana dadka waxa tiraahdaa Puntland bay ka tirsan yihiin
وجاي رودي وجاي وأنت وجاي ودوين وجاي وعمل مر عبد الحكيم عمر عمي هورن وحول أنا هورن أوجد شوشنا ديار هذا هره إمكانك شوشنا مركا عنقبتين بين هذه النمو أيو عبد الحكيم عمي مدحنا كحيان كبتنا وكوهايا ماشي وكسو شيء برنا كوما هايو برتلنا كوما هايو وكوهايا بوها له ودت كيسية عنقبتين كنت دفر بدن وقبل كاسو شيء كوسو ماليات أي أدق حماضي إن برجار الله وضو ضد لمنايا أو تباريسن إن نويل هذا هر يستويل هذا لما جاي كرو واسع بل هر هذا الكيسي عن إذن هر مريو داوش منك وقت مركز يهرا وها وقت runtii si qaldan u soo maray meers wuxuu doonayay bilaa sharci inay ku soo galaan dalka Puntland ku soo galaan buuhoodna ku soo degaan dabadeetana annagoo isticmaalayna dhinaca wasaaradda duulista hawada Puntland ayaan nidhi waa in la hubiyo ciday u socdaan waxay u socdaan meesha ay ka yimaadeen nimankaas waxay ahaayeen 8 xubnood ahaayeen toddoba ka mid ah Mareykan bay ahayd ninka kalena Australia and France hawada buuhoodle Puntland baa xukunta waa hawo Soomaaliyeed weeye diyaaradda imanaysa diyaaradda Ethiopian oo la soo kareystay ay ahayd buuhoodlana dejin karta kana duulin karta waa ka waraysa diyaarad hore oo aanan ogolayn inaan u diidnayna meesha cid ka qaado haddii aanan ogolayna cid ku degi kartaa ma jirto imikana waan leeyahay hadhowna waan leeyahay qof kasta oo ku soo degaya buuhoodle waa inuu ka haystaa wasaaradda duulista hawada ee Puntland uu amar ka haystaa iyo fasax طيب وارتي ياسين صباح وياه دياردي وتكتي بوهله وعلي خليف قلير وقابلي اسلا سيدينين ايان ينا كداوسين دونا سيدينين ايا يابان بوهله او ودي دوينك oo marba meel istaajinayo annagu waxaanu xagga siyaasad ahaan ninka halka jooga isagu ma haysto bal cali khaliif iyo diyaaradii iyo sideedinina Mareykanka ayana daawasho wanaagsan waftigan inaan soo dhaweeyo waftigana waa 8 nin oo dalka Mareykanka ka yimi iyo nin Where's Lars oo wadanka Norway ka yimi oo siyaasi weyn wadankaas yaa isna aydin la socdo si daro lama socdo sababta weli ma aanan ogaan dadkana hadda sahan bay u socdaan diyaaradan baahidii weynaydeen u qabnay alaabta caafimaadka laguma talagelin diyaaradan wax inay soo waqaato kuma talagelin laakiin sahan bay u socdaan war wax siyaasadda dadkana uma socdaan war dadkana sida inoo caawin lahaayeen ilaahay wuxuu inaga sii dadkan waxay u yimaadeen inay magaaladan iyo dadkan bartaan wixii aynu ka dalabnana ay gacan inaga siiyaan waa ajaayib haye taasna waa garanay taasna waa garatay waaye bood intana ka bixin ayaan qodob kala sii raacinaya gargaarkii la geenayay not only bood laakiin meel kasta Soomaaliya kamid ah horta Soomaaliya rag baa ku kacay haye qurba joog ayaa u kacday haye diyaaradda gargaarka sidee dawooyinka ee la geeyay Puuhoodle hal nin baa keenay hal nin baa istii eegni walba kartidii moogtay hal nin baa Kuwait ka soo qaaday oo Carabta la hadlay oo ka soo dejiyay airportka Puuhoodle diyaaradda dawooyina haye halka dawladda ay mararka qaar kood keenayaan ونو رأي بوه أفعال بيقاد بيقانا ده هذا يبرتين واحد مودين على خليفين إنجليزي لين أنت أصلا يو عربي كهاد ليه أي كسر الشيء ماشي ونكو قد بدونا ديارها ميرها نركا لو ذجينيو إيه جرجارك اللي جينيو هاو قاعدان إن دتك حنوسني إيه دتك دمدمني أي دمان تبغى وذجاران وسمرهب بايدابو هدي لا يكون برتلي إيريا ده سناك سلا هاي مقعدو ضد بعد حكا قبصة dad sidaada suura gashan ayaa loo geeyaa sometimes cuntadii oo iyaga cunayaba oo cuna waxaan ku soo qaadanaa buuhood loo kale buuhood waxa jirta hay'ad cuntada geeysa meesha iyo dawooyin hay'adaas waxay u dhibtaa niman la yiraahdo al-ictisaam oo wadaado ictisaam imika dawladdu ku la arki jiray maaha suura kun baa loo gaabsanaya oo dadna waxa ugu mid adna adijinaysan waxaad eegtaa culimada Soomaalida in badan wanaagsan baa ku jirta waxa ku jira من علماء الصومالية وأن تاجرين مجرو ما لك مش غير ما بعرفين
ومليونيرز ومليونيرز marka dhinaca businesskana hawlo weyn qabtaan de shaqooyinkooda waa wataan imika ninka haysta Hargeysa electriga culimada Soomaaliyeed ka mid wadka ugu weyn Soomaaliyeed garan telefoonada markaad la hadlaysid u dirtid Soomaaliya sida Mareykanka numberka Mareykanka wata bilaash ku hadlaysid culimada iyo qaar kale badan de aad ma sii sheegin culimada Nairobi joogta waa milyaneer iyaguna nin walba 6 mandaradood buu dhistay malbili marka businessna waa ku jira culimada Minneapolis waa ku u taajirsan dhikaro ninba ninku ka malcaamad badan yahay macallinka Soomaali maqashid macallin Quraan weey macallin Quraan buu ka yahay Mareykanka maqashid is millionaire waa millionaire dhikaro furanaya haye rasuulku baad gaabsanaysaa gadweyn waad la baxaysaa waxaagan waad la qaysaa de waad jinaysaa kuwa badan oo wanaagsan oo culimada la arki jiray way jiraan al-i'tisaam oo buhad la joogta ayaa laba laqaysa cuntadii iyo gargaarkii loogu talagalay reer buhad iyaga bilaabay iyo u geeyaan waxay u geeyaan dad familiyadooda waana wax xaqiiqo sidoo loo soo sheegayo wariyaheena inoo jooga buhad al-i'tisaam wuxuu ku leeyahay gargaarkii oo dhan dad aan munaasib ku ahayn oo dharagsan oo qadada quraacda ayaa la siiyaa warin aad u cajaayay warin aad loogu murugo 700 buhad la joogay ayaa qaar ka dhinibanaya marka taasna waa taa waxaan faraynaa mar kale dadka masaakiinta ah ee dhimanaya in la gaarsiiyo gargaarka baahida ah ay u liitaan dadkaasi qalfoof bay noqdeen sawiradoodana waynu soo bandhigi doonaa iyagoo qalfoof noqday waayahay kaan intaasaynu kaga gudbi doonaa muqdisho aynu mar tagno diyaaradii qaadka qaadi jiray ee muqdisho ka degi jiray ayaa waxay ka degaan imika Jowhar bay laba dhigayaan dadna baabuur baqaadka lagu qaadaa muqdisho la geeyaa waa maxay sababta talo in uu jiro amar ka soo baxay dhinaca muqdisho amarka anigu haddaan maqlay waxaan ka waraystay ra'iisul wasaaraha waan telefoon kula hadlay anoo guulo gurta jooga ra'iisul wasaarahan wuxuu ugu yidhi anigu arrintaa lama socdo dabcan hadduusan marba ra'iisul wasaarihii uusan la soconna de waxaa ay noqon kartaa xafiisyo ka hooseeya ra'iisul wasaaraha shaqooyin iyo dano badana iska jiraya in meel sidaa la yeelo in wax la qasbo in wax la wareejiyo balse xaqiiqdu waxa ay tahay Jowhar cunaqabatayn lama saari karo haddii amar laga soo saaray dowladda dhexe ka soo baxay uu jiro ee dhahaya Jowhar laguma degi karo diyaaradaha jaadka Jowhar kuma degi karaan taa annaga waxaan u qaadanaynaa inay tahay embargo la saaray Hirshabeelle sababta ugu soo degi waayay waxay ku doodayaan diyaaradihii ayaa dawladdu waxay ku soo rogtay canshuur xad dhaafa ama canshuur badan waaya dabeetana waxaa noo hawl yar inaanu ka degno Jowhar Jowhar bay ka degayaan Jowhar bay ka degayaan Jowhar waxaa ku baraaray madaxweynihii Hirshabeelle canshuur badan balka kale Ali Cusable ayaa halka canshuurta gacanta u gashay waaya una meesha maxaa khaldan dawladda run sheegaysa nimanka qaadka been sheegay yaa run sheegay wuxuu dhigi doonaa Mr. Bailo imka ah wasiirka maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya wuxuu soo saaray $20,000 oo daily list daba mari jiray maalin walba airportka khiyaamo la bartay ilaa Sheekh Shariif xilligiisii ilaa xilligii dawladdii Xasan Sheekh ayaa meesha airportka waxa ka socotay $20,000 ayaa meel iskaga dhacaysay meel soo ku socotay ilaahay ogahay 20 buu qabtay marka ninba burco wax laga sheegay marka la qabtaabay Kongo isku qaadaa marka la qabto musuqmaasuqa waxa lagu gartaa qeyb lagu dhiftaa canshuurtii baa la kordhiyay xagga laga sameeyay marka waa horumar dawladdu ay ku tallaabsatay laakiin dadka loo tusayo si qaldan taasna waxay ka jirtaa imika Jowhar Ali Cusable Siyaad ayaa imika isaguna laba laqaya isugu dhacday way dadku ma rabaan musuqmaasuqaan ma rabaan musuqmaasuqaasi doonay ku koraan dadku waaya waxaynu ka gudbi doonaa oo tagi doonaa gabre maxaa warkaysaa horta gabre wala leeyahay gabre wala leeyahay ila goorma ila intii doorashadu dhacday
marka dowladda ayaa tiri naga bax saasan u malay safaaradii Ethiopia ay ku lahayd madaxtooyada dhexdeedana waa laga raray iyana waa laga raray dahana dhageysanina laakiin dawladdu waxaanay ogeyn farmaajo dawladdiisu shir kasta oo qabtaan wax kasta oo ku wada hadlaan sir kasta oo ay keenaan haddana xogtii waa haysaa dawladda Ethiopia meesha loo joogaa biya gabadhooda waa loo qaatay ay oran jireen waa kan soo socda aamusayo in ka sir qarsan gabadho waxa bedelay Abdul Maxaa Algaar haye shir kasta oo dawladda federaalku ay qabato markay dhamayso ayuu tagay Addis arsoos Kenya haye reportkii sidiisu baadana meesha akhrinaya gabadho loo baahnaa markaa gabadho loo baahnaa ya ninkii ahaa farmaajo godkiisa biyo u galay xaaladiisu xunta maamul goboleedyada waxa leeyahay wadniyo bal heshiisyada caalamiga la galaysan adduunyada u kaadiyo dawladda ku xirma oo aan mid noqono waxa la leeyahay shirka ka dhacaya London inagoo mid aynu tagno waxa la leeyahay maamul goboleedyada heshiisyada dhinaca ganacsiga iyo mushtarka iyo qandaraasyada bixinaysaan aynu iska warqabnaha tagina shirkaas markuu dhamaado Abdul waa uu horeeyay diyaaradda furay Addis buu geeyay saasan ku yiri bulay saasan ku yiri la socda haye Abdul waxa loo soo dhaweeyay roog casba loo dhigay markaas marba waxa lagu qorayaa shir been uu tagay meesha in arrimaha amniga ka wada hadlaan Puntland iyo Ethiopia wadma laba dawladood baa Puntland iyo Ethiopia saad ma garan Puntland federaalka ka tirsantay okay haye iminka Abdul wuxuu in ugu dhaweeyay afka Tigreega inuu barto oo maaldo qodobada Ethiopia ay yiraahdaan si uu sheekaysanayaan u kaadiyo dawladda inaaf garanaya Abdul waa fadhiyo inaaf garanaya wala fahmi doonaa haye sirta ka dambaysa in Abdul Ethiopia umar walba taga wax weey waxay keeni karaysaa markan xaqiiqada ka hadalo shaki ku kala dhaca dawladda federaalka iyo Abdul in la is aamini waayo oo kalsoonida ay lunto oo la yiraahdo waay marka aad shirtaan Abdul uu tagay Ethiopia ugu yeeraysa oo arrin khatar weey marka kala shaki aynkaas ay keenaysaa waxa kale oo keenaysaa in aan loo hoggaansamin in dawladda federaalka la aamino oo lagu xidhnaado which is good taasna meesha way ka baxaysaa inta Puntland ka dhamaan Abdul Umar hadda ka hadlayna Puntland kama hadlayna waxa jirta Yaasino waxa sanadii ugu dambeeyay socday intii waliba xukunka hayay Abdul Maxaa Algaar ciidamada Puntland oo ka cawda mushahar ما قادن ولا سنوات سنة قدود بيسمين دوت المدح كلهم بعمل كلا كهذا شو سيد كمالية ده استوحوا هو بينتود ولا سيلعتودي ولا سيلعتودي أيه هرت العجها تذكي كوفيس بقى الحسين مدد مشاهر قاطب بالولبة أي أنت قدود سميني مظاهرات إذا على كهذا نورنيا وحبنا لمسين أدو أرته وضيال وين بصفر استي أو شيء إن وحن عن الصين هي وحين ما أنت يقدرنا جنرال دير حاج عبدي oo taliye ku xigeenka ama taliye ku xigeenka ciidamada oo ka hadlaya in aan sanadkan 2017 halka iska dhig mushaharba ma jiro 32 bilood mushahar lama siin bishii hal bil oo adeeg cunto ah raashin baa nala siiyay bil raashin meesha lagu dhintay ya meesha lagu dhintay oo hadda Mareykanka hadii jeega aad weydid jimcaha Friday every 2 Fridays meesha wala every 2 weeks hadaad weydid alaabta qaadanaysa meesha soo xiranta aan ma garanayo sida nin taliye ah oo 7 ciyaar leh oo 32 bilood aan mushahar qaadan oo dhulka dadka ilaalinaya sida wuxuu arrintaas waa aan dadka horta daawasiino General Deir waxaan filayaa anigu intii aan halkeen joogay 3 jeer laba jeer baa saxaafadan ka hadlay mar waxay ahayd beri la xidhay oo la soo daayay marna waxay ahayd markiina laga been sheegay ee la yiri kontonaya afraad mushaharkeeda way qaadataa maalintaana waan hadlay waan jawaabay inayna qaadan baan hadlay waxaa kaloon soo qoray dhammaan wixii naga maqnaa ama adeeghaada mushaharhaado waxaan u gudbiyay baarlamaanka baarlamaankii markaan u gudbiyey muddo badan baan baarlamaanka sugaynaa hadda baarlamaankii maalintii u dambaysan u tegay waxaan ku yidhi war baarlamaanna siya waraaqahayagii sababtaan ku yidhi saasna waxay ahayd nin guddoonka baarlamaanka ka mid ah
ragga ugu sarreeya baarlamaanka ka mid a ayaa annagii nagu muddacayo wuxuu yidhi mushaharkiina iyo adeegiina waa qaadataa kadib anigu waxaan ku yidhi laba reer baa baarlamaan meel wada deganaan jiray iyagoo meesha wada fadhiya labadaa reer ayaa reer baa waxa u timid martidii u timid ayay islaantii reerku waxay tidhi neef ha loo qabo neefkii baa lasoo qabtay mididii lagu gowrici lahaaba waxay noqotay saawirna waxa weeye way afla-aan bay noqotay saawir markay noqotay jeeskii la deganaa ayay u tageen waxay idhahdeen nasiya lisin kadib islaantii reerkaa lisinkii soo siisay markay soo siisay ay ogaatay ina xoola neef qalanayaan ayay islaantii lisinka lahayd ardaageed iska fadhiisatay waxay isku qoontaysatay inay cad hiliba hesho waxay iska fadhida waxay maqasho reerkii hore weelkana inaga maydha dabkana inaga baktiya mase soo dhaqaaqay markaasiti waa reerkow markaasaa leeyahy hee lisinkaysi aan dhaxanta ka haraystay ma lisin waa dhagax dhaxan laga haraysanayo waxay u jeedeen haddana waxbay siine marka waxaan ku yidhi war baarlamaan waraaqahaygii siiya wallaahi general der waa hadlay ya generaalku waa hadlay generaalku hadlay generaalku waayahay waa rumaysa ama ha rumaysan waxaan eegi doonaa soomaalidu waa tan isu faanta haddaad beeraley tahay waa lagu caaya haddaad geelley tahay waa lagu caaya haddii ilaahay ku reeya haddaad kalluunley tahay waa lagu caynaya reexebe tahay waa lagu caaya haddaad buur degtid waa lagu caaya waxay ku odhanayaan yaasiin waa dadka buuraha dega haddaad bannaan degtid waliba kan iyo reerkooda bannaan baa dhexan disha ku odhan haddaad dooxooyin degtid waa lagu maagaya meel lagu nabadgelya soomaalidu ma jirto dalxa wuxuu ka hadlayaa sida ay u kala arxan badan yihiin dadka beeraleyda iyo dadka geeleyda soomaaliyana xukunkeeda waxaa gacanta ku haya buu kuleeyahay kula soo hayn jiray geeleydu waa faan badan yihiin waa hanjabaad badan yihiin waa dagaal badan yihiin goobta aynu dalxa professor dalxa aan dhegaysano laga dhigay reer guura suugaanta soomaaliyeed oo dhan waxaa laga dhigay geeley awooddii waddankana waxay qaadatay geeley markay afdheeridooda iyo maahmaahyahooda adag oo wax waliba ku dhisan indha adag waxay noqotay in dadkii ku xishoonaya ilbaxnimada ee afkoodii iyo bii'adoodii oo ayada keenaysay in laga dhigo waxaan jirinba oo waxaan dhintay ah calaashan leh maahmaahyahani annaga dadka reer tabareedka afdabooran daahka waay walaalow ninkii ku yidhaahdo walaal urroonna dheh balaayadii bahdaa ka yeerta baarga doonay leedahay wareer cabo waa loo waabariistaa meel lagu soo hoobto ma lagu hiira faagto faataxa ku dhashay faataxa ma diido iyaarna meeshaan waxaa u taallo nimaanan hadlin hooyadii wax ma siiso rag iska dhici rabbi ka cabso meel ma wada galaan war tolkaada kuma gabay iyo afkaaga yuusan ku qabin indha adeeg waa raasumaal nimaan shantaada kaa celiyin sharci kaama celiyo kan wuxuu leeyahay miskiinka tolkaada u eexo towbadaada i halaysaa asina wuxuu la soo taagay warfaqi tolkii kama janna tago ceeb waa laba cagmaroojis adiga isugu keenay dadkan gar hadday gelayaan ninna mahmaahdiisa uu ka bilaabayo niman aarsan uu hooyadiisuu ku jira iyo faataxa ku dhashay faataxa madiina waxbasla gelgalaan gar isku dhaqan waay ma dhihi kartaa dalca meel fiican buu ka meel fiican buu ka tuuray soma way boornateena boorna waxaa ka jira sicir barar dadka dumarka waratada waratada waxaa la yidhahdaa shiraacdayaashii dadka muuska iyo furutska iibiyey khudaarta iyo saliidda meelaha la fadhiista ayaa la saaray canshuur xad dhaaf oo dhaba waa dadkii ugu liitay marka islaamihii baa qaar waxay iibinayaan muus 2,000 oo shilina 2,000 waa lacag yar in yar baa haysataa 10 xabo waa 2,000 siinayso waa lacag yar waxaa leeyahay waxaad keentaa canshuur 4,000
iyaduna 2,000 bay meesha iyaduna 2,000 meesha u yaalay marka waad uga yiraahdaa la wareeg muuska wada shaqadana ka tagay iska tag in cashuurta loo fikro waxa la yiraahdaa maxay bixin karaa maxay saari karnaa haddaad double ka dhigtid ama triple oo aad saddex laab afar laab ka dhigtid dee mush macquul aqal galma okay cashuurtaasi haddii ay ku dhacayso haddana khasnada dawladda oo dadkii loogu sameeyay leydhan iyo jidad iyo wax noqon lahayd dee aqal culayskii la qabayba waxaa markaa lagu ilaabaya jidka xaafadda la soo geliyay ama nalka dadka loo shiday oo marka qabadka laga hadlay sax canshuurtii dadka laga ururinayay dadka masaakiinta ee muuska iibinaya ee dumarka ee mid waliba sometimes ay haysato 6 ciyaalo agoona masaakiin aye ama aabahooda uu iska tahriibaba kaasna geeri wax ma dhaameen kaas gabadh intaa laga qaaday ayaa lacagtaas marka ururto nin baa guri ka dhisanaya guriga wasiir hebel wuxuu ku yaalaa malagoona airportka wax yar buu ka socoyaa waa duyo dhan 800,000 ayaa ku baxaysa inta lillah oo dadka masaakiinta maalkoodi wadada masaakiinta waranaado reer boor ma qura ma hadda waa meel kasta oo Soomaali joogto waxaasa ka socda inta badan reer boor ma culeys ka saar hadana waxa weeye nin matala oo reer boor ma hadlay oranay gobolka eg waxaan la isku dardarsado federaalka laga sameeyo ama dawladnimada laga sameeyo nin waliba ma qabiilka nin waliba gobol buu ka socdaayo Mareykanka halade gobolkiisa buu u doodaa oo ila gobolkayga anagu halka dib u dhac baa ka jiray marka dadka dib bay ku dooranayaan saylic bal dib ay dooranayaan ya garanay laba oogaba kuwa noqon dhulka in islaamiga tamaanada laga qaadayo 4,000 shilin ma oga oo ogeedin maraton kama leh ma hadli karade laga hadli karta ayo xafiis buu iska fadhiyaa waxna moogta mashruuc buu xukuleey baan furay gudniinka oo gudniinkan yaa adeer kaaga baahan yaa ku dirsaday gudniinka fircooniga ya hawsha u balaadnay gobolkaaga tago ma hayna dawladda u yaxatid ina dadkaaga u yaxatid ma dadkaaga soo arago la soo xisaabtana wax u baahan yahay waxa qabtaan dawladda hornig dawladda waxa aagto waa intaas arin doonta in yaro dawladda hoose haysta ayaa marba islaami ku wareegay keen 4,000 halka gashanayo dawladda wax maqlaysaa hadii la ku reenaa sahblood ay guri fiican ka dhistay يا قولوا كل حرام قولوا كل حرام أيه إسلامها سي وورشد هيه مدوا باللح تدور عياله بهستان أي صو صارته مركزي دوس هوس هاي سكول جامعة عمود مركز إلى أن نقول يو نوح قبصة برودكشن كمية كل ما دوا هالكم وبيرتي بيرتي بمركز الشرعية مركز إسلام تلاقي تورم ليس يوحنا لح عياله بوح نقول بالشلي waa dhibaato waa barnaamij jira bal dadka horta iyo mudaharaadkooda iyo qayladooda iyo cabatinkooda aynu soo gudbino dadweynaha daawanaya in ay soo saaraan waxa ay soo saaraanna lagu dhaqaaqo oo dadweynuhu ku dhaqaaqo
علي والله وارن عجايب يا وعجايب وايا waxaan leenahay ilaahay haysto anu horta hadii jir waxaan jecelahay yaasiin in la tooso la toosnaado aan in yar qalooc adu jiro xitaa in qalooca lagu dadaalo in la toosiyo laakiin qalooci aan la sii qaloocin waqti sii jibin runtu dad badan bay dhibtaa waan ogahay qaraadahay laakiin waxaan runta u sheegay waxa weeye in runta marka lagu celceliyo lafteeda qofku de qeyraa gasho oo uu isku sheexayo xidhaa bal sida isu dhaan aqal ma waxaan hadda jir doonaya inaan doodo dadka danyarta ee liita ee tacbaanka ee haddana warshada wax soo dhisaysa ee ummadii ay ka soo bilaamayso sax inta wada ka gudbi doonaayo hees baan ku nasanaya adiga dadweynaha haye laakiin heesto maxay tahay caashaq ma kulli hay jacayl ma maxay noqon kartaa kacaanka barakeysan baa haddaan jecelahay maxay noqonaysaa waxay noqonaysaa kulli waaye kulli heesi kacaanka biya kooxda xidigaha Hargeysa haye ayaa waa ku yiri anagu ma nihin siyaasiyiin oo hada aad u fiican xisbiyada Soomaaliland anagu midna lama jirno kama tirsanay waxaan nahay dad u dhaxeeya ummadda oo fanka u soo gudbinaya madadaalada shacabkooda haye we don't care cidii qabsatay cidii ka dambaysa وهذا الآن ما عنده ولا يا لكن هذا الكاس أين أغانينا محاك حقيقة محاك أصلا حكم جرام هي حسبي ونقضي هي سو كوحدة حديقة هرقسة معين إمك هو حسبي وكلمية كوحدة وصح أفكوذة وقيسك كلمية أفكوذة أيام نقصوا بدون دودنا يوغا كو قاضية هاس كلمية أيو قاضيان ويكو أمانيان وليه وليينبا هيا حكمك سيبها هيا هو بس ينبا عدكو ذو صحة إذن مغشيو داو شونكس أدبوا ماني عملوا تري هاي ولي هاي يا هذا بورنيان أنه منهن حسب أزمني أي حد كل حديقة هرجسنا وقوة وياه نيو حربا إن ددوينها عن أبياميو برنامج كنا ندوا education لأنه تعليمنا وياه أو دنيارة الدنبه شيرش الدنبه يقار مرمى كبحث طبعا وحندونا نوصل بدينه عن waxyaabo badan oo dhici karaya afafka ku saabsan waxaan ka maqlaa Soomaalida madaxdooda mas'uuliyiinta dhalinyarada shacabka caadiga erayo laga soo xigtay luqadda Carabida oo si khaldan loogu sheegayo marka sida khaladka loo sheegana waxay noqonayaan magac kale wax kale noqonayaan wax kale isku bedelaysa wixii markaad eegtid wala si waxaan ka baqay markaa in ciyaalkooda erayadaas waa tagayaan sax وسي سعودان waxaan maqlaa waxa dhacay sixir bar هي marka Carabida sixirku waa kan sixirka aan waa la falaynaa waa la falaya marka fal bar ma noqon karo waxaan la sixray hadana bar moogtay af ma marka Carabida waa sixir waa qiimihi sixir waa erey cadal ha maaha marka ereyga waan la yiraahdaa sicir bar baa jira not sixir bar haye taw faad waxay ku oranayaan odayaasha qaar markay hadlayaan masayrka ummadda ama masayrka shacabku waxa uu ku xidhan yahay sida masayr
waa hinaase isla galaan marka ninkii ma fahmaysid baaf marka waa masiirka waa si ay u socoto hawsh waa masiir marka waa masiir maaha masayr ma noqon karto taa waa fansama haddaanu nahay xusbiga bay ka odhanayaan xusbiga marka wax xusbi la yidhaha ma jiraan xisbi baa jira ereygaana waxaan ka maqlaa inta badan odayaal waxaan maqlaa oo kale siyaasiyiinta soomaalida oo leh axsaabta siyaasadda waxaan u sheegaynaa marka asxaabtu waa friendska waa saaxiibo waa jaalayaasha siyaasadda marka jaalayaasha siyaasadda kama hadlaya ninkani wuxuu ka hadlayaa axsaabta siyaasadda ururada ama xisbiyada siyaasadda marka waa xisbi oo noqonaysa marka jamc laga dhigo axsaab ee maha asxaab iyana waa fahantaa maya musharaxa madaxweynaha iyo murashaxa madaxweynaha musharax iyo murashax ayay isku khaldaan midna waa kii wax sharaxayay midna waa kii isoo sharaxayay marka waa murashax marka waa murashax marka murashax iyo musharaxdaas aad bay isaga dhex daadsantahay waxaan aragnaa waxay yidhahdaan dadku ninkaasi asxaan imuu samayn marka asxaan ma jirtee ixsaan baa jira ixsaan wax la yidhahdo ixsaan ama ixsaan ima samayn almuxsaniin oo kuwii wanaagga falayay marka ixsaan bay noqonaysaa ma noqonayso asxaan taasina waa taa waxyaabaha soomaalida iska dhex yaasan waxaan imika waxaan fahmi waayey aduu maad garan kartaa madaxweyne ra-iisul wasaaraha soomaaliya magaciisa bal magaciisa sheeg yaasino waa khayre laas neemkiisu idaacadaha markaa dhegeysto waxay ku leeyihin khayra wuxuu sheegay sidan marka qofka haddii magaciisa la bedelo dee isagii ma noqon qofku noqonay ka dhigeen marka horta ra-iisul wasaaraha waa in la isku raacaa inuu yahay khayre oo inanka telefishin ka hadlaya uu yidhahdaa xasan axmed khayre ee aanu odhan xasan axmed khayre marka dee waa ra-iisul wasaaraha indonesiya noqonaya dee somaad garan marka carabka soomaalida ayaa inta badan aad moodaa in xoogaa uu yar laqo waxaan tusaale usoo qaadan karaa khayraha oo kale aniga naanaysteeda oo kale ayaa nimbo wax igu yeeraa naanaysteeda dhabta qof yidhaahda magacaygo dhabi wuu yariye marka magacayga naanaysteeda dhabta waxa weeye xadhaadhe waa d h af soomaaliga marka lagu qorayo marka ama d marka english la waa xadhaadhe marka waxaan ka maqlaa dadka waxay igu yeeraan xaraare qaar waxay igu yeeraan xaraaro qaarna waxay igu yeeraan qaraare marka qof kale ayaad noqonaysaa oo dee aan kii asalka intaan waynu ka gudubnay waxaa jirta yaasino waxaan iyana u baahanay in la saxo oo waan ku lahaa barnaamijkan wuxuu sheeg badan baa ku jira waxaan isticmaalnaa ereyada professor doctor engineer iyo wixii lamida waayahay taytaladaasi waa qofku wixii uu soo bartay ama shahaadada uu haysto waayahay professor jaamacad wax ka dhiga ayaad arkaysaa le professor hebel okay baxma ninkii baa madaxweyne noqday ama ra-iisul wasaare noqday maxaa loola daba joogaa professorka ama doctor ama engineer madaxweynihii la leeyahay engineer axmed cumar yuusuf marka yaasino aniga de waxaa ila quman in titleka la joojiyo professor iyo doctor iyo haddii ilaahay ku reeyahay engineer iyo waxyaala caynkaas mar haddii uu ninku noqdo ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wasiir caynkaas oo kale taas waxaan leeyahay weeyaan waddanka iiraan wasiirada dhan ba PhD haysta maraykanku waa kadalik miyaad maqashay professor obama professor clinton waxaa ciidamo ma ogta taasna intaa ayaanu kaga gudbi doonaa waxaanu geli doonaa mashruuca muxuu qabtaa madaxweyne ku-xigeenku madaxweyne ku-xigeenku waa kee ka puntland ka somaliland ka galmudug ka hiirshabelle ka kismaayo waxaaso dhan baan eegi doonaa laakiin laba baan ka soo qaadan doonaa mid bay ka siman yihiinoo beelay ka tirsan yihiin beel bay matelaan aan ahayn ta madaxweynaha beesha uu matalo madaxweyne ku-xigeenku ka sakow waxba ma qabtaan shaqa ma qabtaan
mid walba madaxweyne baa shaqadiisa gacanta ku haya haye marka kan uu iska fadhiya haye waxaan eegaynaa marka xaggee isaga yihiin madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenada Somaliland iyo Puntland haye number 1 waxay isaga yihiin Cabdixakiim Camey iyo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Saylici awood la'aanta haye awood la'aan marti beer bisil ma kala goyn karaan marka runta laga hadlo haye waxay ka sameeyeen beelaha ay matalaan oo u haysta in waxana iska tahay magacuyaal haye ninkii halkan qalfoofkiisa la soo fadhiisay laakiin ama madaxweynihii ama nin madaxweynaha matalaya uu shaqadiisa gacanta ku hayo sax waxay ka sameeyeen shaqooyinka qabtaan waxa kamid ah furitaanka xaflad lagaga hadlayay gudniinka fircooniga haye xiritaanka ciyaaraha gobolada haye furitaanka barnaamij lagaga hadlayay tahriibta iyo dhalinyarada وبنيك ماشي اللي جاي ده ماشي هاستاي هي انت سنيك اسكو قنعسين هي وايه waxay kale ka sameeyeen jawaab adag oo ay u celiyaan beelihii ay ka tirsanayeen ay matalayeen marka ay soo cawdaan haye reer boorame ayaa sicir bararkeen ka sheekeynay bay ka cabanayaan haye waxa loo imanay madaxweyne ku-xigeenka haye waxa leeyahay beesha dhexe xogaa ereyada ma oran kartee adaa ku dhiiran kare tur runta u sheeg mikrofon ku qabsamaya reer boorme haddaad juuq dambe tiraahdo ama aad mudaharaad dambe keentaa marqiinaan cabina boorne isaga dadku ugu soo ranay isaga hordi Puntland ayaa la oranayaa waniyo nimankii dad diyaaradun bay meesha buuhoodla iskala imanayaan inay ka tirsan yihiin Puntland ma aqoonsan reer Puntland beesha dhexe ee Puntland way ka xishoonaysaa ereyadaas adigu dheh haye in caamin ba soo booday haye diyaarad dambe oo soo farsan kartaa buuhoodla meesha ilaa may dadku dhintaan halkaa lagu joojiilay xagga afhayeennimadana waa loo adeegsadaa haye meelaha isaga yihiin banayeen waxay isaga yihiin shaqooyinkooda horta aan u madax banaanayn haye nin saxiixi karaya ama amar u diri kara cid ama ciidan ama governor ama shaqaalaha dawladda ma jirto ama lacag la bixinayo munaasib haddii madaxweynuhu maqan yahay ma jirto haye taa ma samayn karaan haye ma dhoofi karaan haye dhoofitaanna ma jiro dhoofitaan ma jiro haye labadooda haddii mid lug ka jabo waa in garowe lagu daweeyo ama hargeysa lagu daweeyo labadooda midna Dubai lama geyn karo haye wasiirada kale iyo madaxweynayaasha ama madaxweynayaashoodu sometimes haddii hargab ku dhaco waa inuu degdeg u tagaa Dubai iska aad iyo Jarmalka haye waa inuu tagaa haye oo la yiraahdo madaxweynihii arrimaha caafimaad ayuu u baxay ilaa ormis arrimaha hargab u baxay nimankana oday reemiyo wax kabaya haddii dhakhtar la waaxda ayaa loo keenaya taasna waa ka sameeyeen haye way isaga eegeen haye waxay ka sameeyeen oo kale telefoonada xafiiskooda haddaad garaacdid telefoonku markuu saa u dhacba ku-xigeenka la boodaya halow waa kuma yaasiin baa ii muuda cabaaran sheekaysanay waayo boorin buu ku jiraa telefoonkani busy maaha kuwa kale agaasimayaashaad garaacaysaayoo waa ku baato waa busy agaasimo kalaad garaacaysaa waa ku baato waa busy labadan madaxweyne ku-xigeen Puntland iyo Somaliland waa mar walba available yaa dhawaato lifti haye ugu dambeyntii waxay ka sameeyeen hamaansiga waa caajiseen aad buu caajiseen markaa u tagsid oo tiraabmeesha ka warramay baa cabaar kadib excuse me bule marka caajis ee shaqadooda wax kala haya shaqada meesha shaqa jirin shaqada madaxweyne ku-xigeenka waxaan u bixiyey hafrid wal hafrid argacay waa hafr weeyas wax walba dhici karaan haddii bay ku soo marto yaasinu ama Somaliland ama Puntland oo lagu yiraahdo wax lagu dooranay in laga dhigo madaxweyne ku-xigeen waxaad tiraahdaa adeer yaalow agaasimo iga dhiga maya agaasimo iga dhiga isaga doonaya agaasimahaas isaga busy oo shaqadiisii hawshiisii watay qaban karaya أنا أحل يدي همانس ما بلاد كره جدا يلا عاجز ما فعلا برامج كيني ما أنت أنت سي أيام كسو كبير وي على هذه هي دم هالسنتين مر لبعض يوم مر صد حادبة هالكا نقل السعتين وكافتنك سياسته يو علي حراري وأنا ياسينا وحنا كتير سدايه نبد قليل